شركي قميص لهاي يلانين قالها وزيرة دا حكومة دا فدراكا صوماليا يا وحو مانتا كاقب صومي مقالة دا مقدشي عاصمة دا دالكا صوماليا وحانا شركة الشرق دوميني رئيس وزارة حكومة دا فدراكا صوماليا مدن حسن علي قيري انت وشركة سعودية وحا لاسكو سو هاد القادي عن سحنت ميزانية دا لو دا كنت طبيعي تمنكا يبلي بردان يرادا صوماليا تيكو حيران دالكا انديا وحا اينا قالها وزيرة دا حكومة دا فدراكا صوماليا عن سحيان ان محابيستا كو حيران دالكا سي انديا دالكا ديبلو سعودية سلامركانا اي حبسية دو دو كودا مستان صوماليا سيدو كالي كونكا قالها وزيرة دا يوحا واربحنا لوغ الاجيستي قار كم بيدا قالها وزيرة دا حكومة دا فدراكا صوماليا مركي وسو قبقوا كلن كايا وحا ورباهن تلا حضي وزير كوهانك وزارة دا ورفاهن تا حكومة دا فدراكا صوماليا اسو قونا فافاهن كبهي وحيابي لوغ هلي كلن كا وانا الله يسكر راعي او قول هو يسكر راعي ان الله ان انسحيو ان الله انسحيو مارك تحساب حركي لبدي كوني اللي حيا طوانكي لبقوف بعد ديدي لكن انت كلاوي انسحيين waxa kale oo qodobada ugu waaweyn oo iyagana lagu soo qaatay miisaaniyadda 2017 ama lixda bilood ee ka dhiman 2017ka guluhu uu ansixiyay isagana markaas miisaaniyaddaas 2017ka ee la ansixiyay kulli waxa la hogayn doonaa golaha shacabka way u gudbi doontaa laakiin dhinaca wasiirada waa la ansixiyay waana la isku raacay 26kii wasiir ee golaha fadhiyay way isku raacay waxa kale oo warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo iyaduna warbixin laga dhageystay waxay noo sheegtay in ay wadanka Turkiga in walaalahanahay uu noogu deeqay 24 tan oo dawooyin ah oo hadda soo socda oo maaragtay ra'iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay in maaragtay gobolka Togdheer oo maaragtay ay dad badan uu soo ku dhacay in maaragtay iyagana wixii laga siinayo laga siiyo taana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa in ra'iisul wasaaraha oo isaguna arintaas soo jeediyay waxyaalaha kale laga hadlay waxa ka mid ahaa oo lagu soo qaaday meesha waxa ka mid ahaa arintii maxaa ku dhahday khaliijka waa lagu soo qaaday iyada laftigeeda oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka hadlay Yuusuf Garaad waxana arintaasi maadaama inagu aynu nahay aynu ka tirsanahay ururka jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato xal u helista muranka soo kala dhexgalay wadamada walaalaha ah inaguna aynu walaalaha nahay golaha waxa kale oo ka hadlay waxa kale oo aad iyo aad iyaguna muhiimad u lahaa oo aad iyo aad u soo jiitay in maalmahanba maaragtay dhalinyarada ku tabaalaysan meelaha kala duwan ama wadamada kala duwan sida maaragtay Liibiya iyo maxaan ku dhahdaayay Hindiya iyo maaragtay Yemen iyagana in laga hadlay oo mowqif adag laga istaagay sidii wax loogu qaban lahaa maadaama ay aad iyo aad maalmahan ugu soo bateen social media in la soo geliyo dad maaragtay jirdil lagu sameynayo waxa kale oo iyagana meel fiican maraya dhalinyaradii Hindiya maaragtay dhalinyaradii Hindiya in lagu heshiiyay maaragtay in maaragtay baarlamaanka Hindiya ay ansixiyeen in heshiiskii dhex maray dawladda Soomaaliya iyo baarlamaanka Hindiya iyo dawladda Hindiya in la sii daayo isaguna meel fiican buu Hamdaw Kar Hassan Africa Cable TV Johar